kuwa kale waxay aaminsan yihiin dadkan wadooyinka ku soo baxay inay jirto siyaasad kale oo ka dambeysa in qaar tuugo ah oo danada siyaasadeed dana gooni ah leh oo doonaya in hantida ummadda ay dhacaan waa ku soo dhaadhuumanaysa laakiin wajigii markii hore loo bilaabay waji yar fiican buu ahaa laakiin markii dambe arrintu way isbedeshay Kithure Kindiki iyo af mas'uul oo kale ayaa ka mid ah kuwa ku soo noqday xilalkan hadda haddaan eegno tarahan aadan barre ducaale oo isagu ka daran celiyay dib magacaabistiisa waatan barta uu ku leeyahay facebook oo qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in madaxweynaha waddanka uu mar kale uu dib ugu magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka waxa uu aadan qoraalkiisa sidoo kale ku sheegay in arrintan ay ka turjumaysay dib magacaabistiisa kalsoonida madaxweynuhu iyo kenyaanku ay ku qabaan adeega uu hayo qaranka gaar ahaan amniga qaranka ee waddanka ku soo dhawow royal oo guryaha naasan uga imow reerkana la kaalay adaa u riyaaqiye waa raas qabow royal reer lagu dhaqo ruuxdu ay ku dagi ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodi weeyaan halka lagu hodme hooy laga helaa iyadoo heer sarreyso ragna soo hanaanshay waa royal shirkadda dhismaha ee royal modern homes waxa ay dabaqyo mataanaha twin towers ka dhisaysaa xaafadda baglandis ee magaalada nairobi guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto masaajidkii jimkii supermarketkii goobtii dabaasha dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii baakinada gawaarida waxaa sidoo kale guryaha royal ku xeeran xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar aha oo lagu xirayo balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo waxay faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda kulanti wacana wanaagsan daawadayaal kulligiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan ku soo dhawaada kaaramardha iyo sidoo kusoo dhawaa barnaamijkan waa ku falanqaynta madaxweynaha kenya oo goor uu magacaabay golaha wasiirada oo kooban kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kulligiinba meel walbo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku falanqaynayno golaha wasiiro cusub oo soo magacaabay madaxweynaha kenya william ruto kadib markii dhowaan uu kala diray golihii wasiirada cusbaa yaa soo noqdayaase ka maqan saaxada siyaasadda arrimahaasi ayaynu si qoto dheer u falanqaynaynaa waxaan soo dhoweynaynaa barre ilkacasoo garabkayga midig fadhiya barre soo dhowo aada umaadsan tahay yuusufow dabadaashan aan salaamayna si fiican madaxweynuhu maanta wuxuu soo magacaabay golaha wasiiro bal arrintaasi inoo faafaahi saan ognahayba waddankan waa kii qalalaasa uu in muddaah uu ka jiray si fiican inkastoo weli aysan joogsanin sa hadda isniinta talaadada iyo khamiista ay ka dhigeen haddana sidii hore uma ballaarno ama uma buurno mudaharaadyada ay samaynayaan dadkan kasoo horjeeda dowladda madaxweynaha oo dee isagu hoggaanku ah iyo dowladda waddan kenyana tallaabooyin dhowr ah ayuu qaaday kuwaasi uu doonayay in bal meesha looga saaro cabashada dadweynuhu ay qabaan kii bishan waa kii madaxweynuhu uu kala diray dhammaanba golihii wasiirada iyo weliba xeeraalihii guud ee waddanka waxaa keliya laga tagay wasiirkii arrimaha dibadda ahaana madaxa golaha wasiirada kaas oo dhowrkii hadda labadii ama isbuucii barkii soo dhaafay oo golaha wasiir waddanka uusan lahayn isagoo inta badan wasaaradihii maamulay madaxweynuhuna maalinkii golaha wasiirada uu kala diray wuxuu sheegay inuu soo dhisayo dowlad kooban oo maaragtay wax badan ka qaban doonta arrimahan waddanka ka taagan inta uusan golaha wasiirada hadda maanta uu magacaabay uusan soo dhisin tallaabooyin dhowr ah oo kala duwan buu qaaday tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ahaa waxaa la dhimay mushaarkii uu qaadan jiray madaxweynihii hore ee waddanka Uhuru Kenyatta waxaa kaloo la dhimay countiyada ama ismaamulada kala duwan ee 47 ah ee waddanka iyaguna dhaqaalo fara badan oo ay qaadan jireen baa qaybadana meesha laga saaray oo la jaray tallaabooyin aada u badan ayuu madaxweynuhu qaaday kuwaasi oo dhammaantoodba lagu doonayay bal in dhaqaalihii waddankana kor loo qaado canshuurtii dadka ay ka cabanayeen meesha laga saaro islamarkaana deegaano iyo mas-uuliyiin lacaga badan awr hore qaadan jiray lacagtoodii lasoo koobo si loo helo bal dhaqaalo waddankani uu ka socon karo maadaama deema badan lagu leeyahay dad badan de waxay sugayeen maadaama golihii wasiirada hore loo kala diray in golahan wasiirada lasoo dhisayo ay de ka mid noqon doonaan mucaaradka oo iyo ladkooda waxoogaa mudaharaadyadan saameyn ku lahaa doonayeen in isbeddel la sameeyo inkastoo aad moodatay in aysan dhicin madaxweynuhu hadda waxyar ka hor halsac ka hor ayuu ku dhawaaqay gola wasiiro oo kooban oo kuwii hore aada uga yar yani golihii wasiirada hore waxay ahaayeen ilaa 22 laakiin golaha wasiirada maanta madaxweynuhu uu ku dhawaaqay waa 11 wasiir 11 ka wasiir
iyo dhowr labatan wasiir farqi aad weyn ama aad ballaaran ayaa u dhaxeeya waxa maxamed madaxweynuhu in uu isbeddelada uu sameynayo oo marar badan qiimeyn ku sameynayo bal qaaliye farax badnaa iyo mas'uuliyiinta farax badan iyo xafiisyada kala duwan ku baxay in la koobo si dawladdu ay u hesho dhaqaale maartay fiican oo deymaha la soo gabixiyo dalkana lagu socodsiiyo marka 11 wasiir oo kooban madaxweynuhu uu admadin waad uga baraandigay markaana uu isla yeeshay waxaan qaadi kartaa wayna wada karaan dawladdan ayuu ku dhawaaqay hasa ka hor waatay een barnaamijkeenii hore ee markii la kala diray golaha wasiirada waxaad ku sheegtay in ay jiraan wasiirro gundhig u ahaa siyaasadda madaxweyne Ruto waxa kamid ahaa Kipchumba Murkomen Aadan Barre Ducaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Kithure Kindiki wasiiradaasi yaa soo laabtay yaa samaqan 11ka wasiir balnova faa'iido wasiiradii dhowr waatan kaayda hore u diray waxaan maalinkii hore sheegnay in ay saaxiib aad ugu dhawaa madaxweynaha Ruto ay ku jireen kuwaas oo waliba halka siyaasadeed ee madaxweynuhu ila kursi uu sareeyay wadanka uu ku hantay qayb libaax ah ama door shariif ah waad kulaha sifya wasiiradaasi waxa jirta loo wasiir oo aan magacowray waxa kamid ah wasiirka difaaca Aadan Barre Ducaale waxa kamid ah Kipchumba Murkomen la leeyahay oo senator ahaa ee hore uu soo noqday hoggaanka aqlabeed ee aqalka sanadka ee sidoo kale hadda ahaa wasiirka wadooyinka iyo gaadiidka aad ee labada wasiir ee ragga aad ugu dhawaabeen saahama soo qaadanay badan oo aad ugu dhawaaba jiray sida ragga marka saaxiibadii aad ugu dhawaa Ruto ee halganka siyaasadda soo galay kaliya waxa soo laabtay kuwa kooban waxa kamid ah ee mudan Aadan Barre Ducaale waad oo wasiirka difaaca markii hore laga qaaday waad isla wasiirkii ama wasaaradda difaaca ama kaashandhiga ayaa dib loogu soo celiyay murkomen isagu ma soo laabanin wasaaraddiisii laga eriyayna qof kale loo magacaabay Kithure Kindiki wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ama amniga gudaha isagana raggii dhexeeyaha laga qaaday 11kii bisha kamid ahaa isagana isla wasaaraddii ayaa dib loogu soo celiyay si guud marka la fiiriyo ilaa 6 wasiir 5 wasiiraha iyo xeelaliyaha guud oo da gabar loo magacaabay hore wasiir u ahayd 6daas baa ka soo noqday xubnihii hore shaqooyinka looga tiray ama wasiiradii hore loo diray madama 11 yihiin inta kale soo hadhayna waa wasiirro ku cusub saaxada ama maartay wasiirada hadda oo wasiiradii hore kamid ahayn marka waa talaabo aad moodid in madaxweynuhu uu aad uga fiirsaday aad weyn isla markaana uu ku doonayo in uu sameeyo bal isbeddel la jaanqaadi kara xaaladda wadanka hadda uu ku jiro marka Aadan Barre Kithure Kindiki iyo af mas'uul oo kale ayaa kamid ah kuwa ku soo noqday xilalkan hadda haddaan eegno tusaale ahaan Aadan Barre Ducaale oo isagu ka daran celiyey dib magacaabistiisa barta uu ku leeyahay Facebook oo qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in madaxweynaha wadanka uu mar kale uu dib ugu magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka waxa uu Aadan qoraalkiisa sidoo kale ku sheegay in arrintan ay ka turjumaysay dib magacaabistiisa kalsoonida madaxweynuhu iyo kenyaanku ay ku qabaan adeega uu hayo qaranka gaar ahaan amniga qaranka ee wadanka marka aayad quraan sida maalintii hore laga qaaday uu ku soo gabagabeeyay Aadan wasiirada kale dib u soo noqday lafshkooda iyagana waa ka falceliyeen laakiin dee Aadan maadaama nin Soomaali uu yahay Soomaalida ay khusuusan saasan u soo qaadanay marka guud ahaan 11ka wasiir iyo madaxweynuhu dib maare uu magacaabay lix kamid ahna ay kamid yihiin wasiiradii hore xilalka loo qaaday 11kii bisha arrin kale oo cajiib ah jira wasiirkii wasaaradda waxbarashada Ezekiel xilkii waa laga qaaday waxaan la soconaa doorashadii dhacday 2022kii wuxuu tartamay bara saabka ismaamulka Kisii nin uu watay markaasi ku xigeen ayaa laga dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka arrintaas markaa horreeyay waxyaabaha cajiibka ah weey ee kamid tahay ninkaasi markii uu bara saabnimada ama xilka gafarnimada u tartamay nin baa ku xigeen waxa madaxweynuhu markuu ninka xilka madaxweynaha u tartamaya wuxuu wataa ku xigeen aad weyn governor ku xigeen buu wataa waad ninka governor-ha ninka ama governor-ha u tartamaya ama barasaa ku tartamaya ee wasiirkii hore waxbarashada ahaa ninkii markii uu doorasho u tartamayay muusan helinay isaga ku xigeenku uu watay hadii uu soo galay ku xigeen noqon lahaa yaa hadda isagii bedelay waatay marka wasaaraddi isaga la dhaafiyay oo wasiiradii 11kii bishan xilalka laga tuuray ama laga tiray ama laga eriyay uu kamid ahaa ninkii isaga ku xigeenka markuu tartan ku jiray uu ahaa yaa hadda isaga bedelay waatay oo kursigii wasaaradda waxbarashada lagu fadhiisiyay marka
ودي فرصة في عمبو نكاسو هلي كحيانك نكاسو اها او انكي بوس كيسا هراي اها كحيانك اها وزارة دي ومدى لبسانا اكود اسوهاي لغي ايريي ساق هاد اللور ليبي وحكوت سنة سا قد قدوان كي يسبدل كسياسة واطعي مرار بضم حاوي اينا مالك لدوان اي قلايسو وزيرك وزارة دا قهديد كي ودوين كتوما مركمين وحام حصوصا وحو اها سلاتر كاسمها ملك الجيو مراكويت سيوا قلنا وقامي اغلب يد اقل كسانتك دورشة دينا دادكي لسو هالقيو مدحوينو هكا مدحوين ديغان هان ويسكو ديغاني كسو جيلان مركا اساقا محوقون صدي على ديكرا مركمين سي ادم بردو عالو هايو ادم هقانكي اغلب يد سيدو هرب وشيغي وحكوة إيسا حتى نماذا يستغي روتو كالحيس واتا مركمين لفتر كيسا حلقي روتو إيو مدحوين وهو رأي خلاف قود حي أدوين روتو وكوين كاها أدوين وحوة ها وقان كاغلا بيدي أغلق سنة كيوها واتا استغل لفتر كيسو كورسيا سوالو إدارية وعلى تري وعلى غيري وحكوة إينا وحا لشاقي أما إنت بضان لقود تلمامينا هيد إنو آد قود هو مدحوين روتو مخرقي آد كولسو هالقمين روتو ayo kamid ah sifa oo saas haga siyaasada ayaa isla soo halgameen waata een sawad hada wasaaradiisi qof kale loo dhibay ma soo noqonin madama uu saaxiib aad u dhow ahaa William Ruto waxa la filayay inuu soo laabto waata oo waxa weeye wasaaradahan dib loo magacaabay hatta dan wasiirkii wasaaradii laga tiray ama laga eriyay aan loo magacaabin in wasaaradka loo magacaabin doono laakiin ma isan dhicin golaha wasiirada 11ka kamid moosan noqonin laakiin maadaama aad isugu dhawaayeen Ruto ayna soo wada halgameen dhanka siyaasadda waxa laga yaabaa in meel kale tahay loo dhiibo wixii saaxiibaha ay abaal isku lahaayeen halka soo wada galeen in kasoo siyaasaddu ay deedan joogtaa leedahay oo saaxiibtinimo joogtaa aysan lahayn hadana ragii aad kula soo halgameen waxa loo arkaa in uu meelayn doono aadaway ninka la yiraahdo Murkamen inta xig laga qaaday dhowrka bari ka hor wareysi uu bixiyay waata uu siinay wariyaha wuxuu aad ugu maartay saacadiisu ka sheekeynay waata saacad qaali ah oo dibadda laga soo gaday hadalkaas oo dadkii deegaanka uu ka soo jeeday iyo kiyaan fur badan oo dawladda ka soo horjeeday ay aad ugu dhaleeleen madaxweynahan ay aad maartay ugu haysteen in wasiiradiisa ay ku faantamayaan saacad qaali ah oo ay dibadda ka soo gateen waata halka kiyaanka ay baahi iyo gaajo ay u dhimanayaan wadooyinkan ay taagan yihiin oo doonayaan bal in wax laga bedelo xaalada wadanka uu ku socdo musuqmaasuq iyo xarkaha goostay suuwiinta oo guriga dhisanaya gawaadi iska soo gadanaya qaarka oo TikTok iska soo duubayaan gawaadida bilaatarika oo antarika lahayn oo guriga u yaal oo V8 iyo TX gawaadida qaaliga ah marka kiyaanku wax badan bay tabanayaan ajeeb marka kulli waa la ogaan doonaa qaar hadda waxa jira ka falcelinaya wasiirada uu magacaabay oo leh ma ogolaanayna marnaba inuu soo celiyo ragii hore xilka loo qaaday waliba markii hore aan doonaynay inay sad meesha sii fadhiin marka waxa la qiimeyn doonaa oo la ogaan doonaa barkiyaanku qaabka ugu falceliyaan arintan laakiin waxa xaqiiqa madaxweynuhu inuu soo magacaabay golaha wasiirada oo kooban oo isleeyahay aqoon ahaan iyo maaratay awood ahaanba marxalada hadda wadanka ku jiro way ka saari karaan isagana way la shaqeyn karaan oo dee ku soo xushay dee sida hadda muuqata kartidooda iyo aqoontooda iyo awoodda ay u leeyihiin in shaqadan ay sii wadaan labadan wasaaradaha muhiimka ee amniga iyo difaaca ee hadda labadiina hore ugu fadhiday Aadan Barre iyo Kidiru Kindiki ugu soo celiyay iyaga laftooda waxaan islaahay wasiiradii markii la diray dee qiimeyn baa la sameeyay wasiir walba halkii shaqadii uu hayay dadkii kaga dhawaaba la weydiinayaa oo loo oranayaa wasiir hebel shaqadan seeku ahaa miyo ku fanaamisa ku xumaa iyaga markii la soo celiyo waxaan filayaa waxa keenay waxa weeye dee intii ku agdhawayd iyo meelaha ka shaqeynayeen isbeddelkii ay ku sameeyeen qiimeyntii waxa keentay in dib loogu soo celiyo wasaaradahoodii hore loo qaaday maxaa la filayaa marka Gen Z-gii mudaharaadyada sameeynayay mucaaradkii oo iyaguna kronosom si oo ka helbada ay dhawaaqayeen oo dhimkan isku fiicnayn ayaga maxaa la filayaa marka arrintan ma dhimin doonta mudaharaadyada socda horta soo xilka madaxweynuhu uu ka qaaday oo aan la soo celinin bay wadeen inkastoo sidoo hore aysan u ballaarin ama aysan u buureen mudaharaadayaashu sidaa qodobka khamiistii iyo talaadadii oo xilliyada hadda ay qorsheeyeen oo maalin kasta mudaharaadayeen laakiin waxa hadda qorsheeyeen waagii dambe ama xilliyadii dambe talaadada iyo khamiista labadaba hadda banaan bax bay sameeyeen laakiin sidoo hore uma buureen booliska lafsirkoodu waxa ay joojiyeen in bartamaha magaalada Nairobi goobaha dawladda ee awr mudaharaadayaashu ay dibadda wax ka dhigayeen in aan dibadda wax laga dhigi karin laakiin maxkamadda sare waddanka ayaa diiday oo sheegtay dadkani inay xaq u leeyihiin in dareenkooda ay cabbirayaan macnaha qofku Kenyaanka inuu mudaharaado oo dareenkiisa cabbiro waa xuquuq dastuuri uu leeyahay waana loo ogol yahay laakiin waxaa reeban oo khalad ah in hantida ummadda la dhaco la burburiyo xiriyaha dawladda
أما مرتي حفيسي الدولة ده إن الله قال سيدنا بارمان كوكله أو دي هيد أهل خلده مركب وحقود سوريا إليهن لما فلا يعني أدى يرئيس لكن ده لا مدح وينه هو والله حانسلاه هاي وحين قنطونا كوا قدام بينتي سيد الله وذا كل بطلابا لقاضي ياي أنا وضد عمل حل سيد كل كريان بالوقضة كل بطلابا لقاضي ياي تلاقيهم كاسي ستة تتوتي والله قاضي قدام بينتي وحكيين دونتا إن وهذا هذا أرنت الله وحل ما عارض لا تقول حمد أني ركلا شبان وأرنت الإسبدر كأو كلا شبان يتلاقيهم بدعوين وقاضي هاي لو دينجا يعني أفريقيا يونيون قدامي سايق وصعدا إنه أترتمون pressure حقها وآد وآد إما تحوينها أوصاره مرة واحدة ما دام يصير لفتك ودل هي هاي ودنتها وسنجاري كريم واحدة روتا اللي أنت الدولة اللي أنت أي تاجرت واحدة ما كذا هاي لو دينجا يعني كل ورينشري كلامهم سواكا وتطبيق طبعا كي يصدق هي طبعا كي مركي تتبين كحيان وها وكحيان ووتي محمد هذا يعني كلا تكت كلا تكان واحدة وكلا حرك فرتان صوتها هاي لا وحورها وحوية إن مدحوينها لسيه وقتي واحد إسبدك أنا لقلا شقي واحد ولا هذا اللي قالوا واحد قرضا أن أرنتها تدي دنايا واحد بركاني كلا تجن أيام وقتها أرنتها إسكو فكر أي سنكاهين حلي شلي وهذا اللي رجال أوحوا شقي إن أرنتن معناها روتو مستجودنا تجلاه أي سمح بس وكرين واحد ضطهم حا بدلوا الحيابو واحد وحين كيسة بدلية واحد وواحد سياسة هي واحد ما رد قرشة وهاي إنجيلنا وفاشلة واحد جذك شابو ها مخلوا ضوي سرسين واحد يا إن جنرال هذه عم ترياش إذا ما بدك الورج محاسو كرديبول واحد أنا وجدت كنا ما هبول إن روتو أنا بدبينا لكن ودك إنا بدبينا رح نابول واحد فرح معنا وكل أرتك هذي تكيسوا معنا وتن هذا الوير هستي وحوش شيء ودك الناس الدنيا إنه نخلص إذا ليبيا يا سوريا يا يمن أكل واحد أو بربر واحد ودن كان هذا ودن دمنا إست أفريقيا ما كل إله هذا ما بري أفريقيا أوهر مرسم سبعة لانك الديمقراطية ده وفي عن سبعة ابن كيسو آدو في عين هاي نهر مرة سمعنا يا ده بدن الصوماليات وصوماليا كسو على الري أمن يود ما رتي عن فعلين حق إن هذا كسو جين هنا دقحتين هاي هديك لما مديجين هم ونبي تجيه كويس وقناص وادي ماشي كويس هدي ما أنت نبقى وده ما لا يو على الريان أكلت طيب معين بذيان مجرد صوماليا أنا ولدي أمن جاي دي دولدي قعدت هو هذي دقان ذي مركا waxa ugu badan ee dadan oo de aqoonyahan iyo siyaasiyiin iyo khubaro ay ka hadlay waxa weeye wadan kan mar walba amnigiis in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo in shakhsiyaad dana gaar wada gacanta ay u gasho arintan markaana burbur uu dhaco laakiin madan wadan kan uu leeyahay hay'ado sal adag oo muddo dheer soo shaqeynayay een waxaan inuu iska dhamaan doono ayaa la qiyaasayaa maalmaha soo socda wada hadal la arintan lagu xalin doono kuwa kale waxay aaminsan yihiin ee dadkan ee wadooyinka soo baxay إنه جس السياسات كلا وقدم بس، إن هو قرطوجا ودنا السياسة دنا جوني على سفيا، ودنا يعني هنتي ده مضى الآن أكوسو ده دوما هي سفيا، لكن وجهي مركز الله بالله وجهي يرفي عن بوها، لكن مركز دم بأرنت ويس بدش، وده دبا يما ده حريه أما عفيس الدولة على كلاي، وبرمان كي وشري ده جنتيا، وهنتي أمضى ده بدن بارد دعي، تام مركز وحيك أنت إن وجهي كلا وفرح أرنتي أي رت الدولة دنا يسكت ده يده إن حوج أرنتن. لا قهرته. سكة صار مكان سو وحوي وحاي سو جنا هذا. وذا كان مدعوينه يسبدلوه سمعنا يا. يسبدل لازم على فلا يا إيه واحد بنا كثر عن حالدي. وذا خجيتي. ضد بدن واسود وين يا. هو ولي أرتدي هو كده جن واجران. وآه إن الله بهنا إن تنكليها. الله بهنا تلعبين كلو داريا. مدعوينه وقال تنكل نفس كذا وزير الدبلوس وعلفس كذا. فعلين حكومة كي من دونتها ولو جديد إياه واحد واسو قدو نبلو حق نش وزير رم هي معدي من وزير كمالية دو كم إياه يغن محال الله فليا ورطا وزارة حتى لما قعابي هادان دادك او يوسف وانوحينو وعافماتك يارمها قدها الدفاع للك وحبرشادة بارها ديغانك بيها ودوينك إيو جديدك إيو سيدوك مارتي حلك دوينة هتكارسين توي تصل لما قعابي وزارة مهمة جرو دي أريد أن أقول واتشوكان ومدفردي باتشوكان ماذا حقولها وزيرة أنا هذا مالية دي وعدمان وزيرة هذا أضو بضان أي عدمان وزيرة هذا سي مدحوينه ما وزيرة هذا ومقعابي با لدى الاسكول انتي وزيرة الاسكول يهل وزيرة لو ليه بدونا
مسوي اللي ما يهين ومالد ما دواعي مهم تاعي لا تشي ودي بقول لها أنا يا وقف مهمة أيوه هذين يا يا لبس كذا ولا وجان دهنا لكن حاسورة قالوهم إن بل مدكدب يا لبس كان لما قاعد دهنا ولا تشي مدحوينه كم قيال غيره إن لكن كسياسة دا كي سجارش لأن عشرة أيام مركز لعبه قلها وزير المركز سيدنا كنا لهم مقعابه مسدنا أي حفيزة كنا وريدي هم سواء البرلمان كورتا وان سين بكرة سيد الشرع يقول لك أيه قد البرلمان هاي أجرة قلها وزير دا لهور جيو ترحم بهم سواء كورتا كيان ترحم بهم الوصل ما هي سؤال يا لويدية ما أرتي شقوين كي هاري وساقبتين أقانت هذا ما أخبر الشدة هذا يد أود أولى ينتلي له جامبيان يشقوين كي هاري وساقبتين حكلا بارتان الوصل ما يحنت ذا إليهن ماشي كان ده هتل بديسيا هذا ضل يجري أري لذا هذا ضل حوي جناسيك لذا أنت والويديني والوفاري وهذا ما لو فاري هذا أريكم من غالين لفاري أنت ما يا نوال بسؤاش وقلك وماشي كيني هو رأي سكا يسوي ور سكا يسكت أبوه يسكت أبوه واجي هوتيل كان سبين من سلاح هذا سكا يحجز لا كان تلعته كل سال وليه واحدة مركو حاسس إنه محب أنتي جواب محب أنتي عجيب أنت هري أوجي تبندس وكو صار نقد هدا يكوجان وهري أمري يقولوا المقبان واحدة هري أمري واحدة إلى واحد هر مر مرتي هذا وين يا واحد هذا عصبي بدك ما قبسته هذا ما هذا هذا بره هذا بره قرالكو فيسبوك يكون بهي واحد ولا ديار بانو هنا جودي برمك أهرت ترى حام بحنتي باريس أنا نهرته مركله وعشو وارين هرو صامري سو وارين جيس يا واحدة لكن كوي كل عصبته طبعا لكن ولو القبوا هذا وين غيابا مركله لو حوي الله هذا برتان لو قصم بهي أنا يحوي إيدي غالباً صباحا وهو لاحظ أنه قف جيزي مكب بحكا قف ليه كواب بحكا يار ما فقط سيئة الشرعي قال بارلمانك هورتك يا مالما كدب بارلمانك مرحي هورتك عنا مدل بمربع لويري سؤالا يا اللي ويديني سؤالا مركي كصباحا ويحي كصباحا يا لهو قيمية هادو كله عسكتك بالليه وات لحوينا اللي قد بنايا كدب مركي تاكب بحانا بارلمانك الهور جينيان وات بارلمانك أنسحنا يا هكاسي خطبك الجدنيان وحي كدب بينا وحي شرعي وحي سنين حفي سدي أي قلان وأي مدى أي وشقيان ذيك أي بحنايان أي وسميان وات أدبو ماسي هاي برحيل كاسي انت عزيان كسو كوينينا وكو ماسي انتين داو شدينا